madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka soo noqday safar kii ku tagay waddanka Guinea kuna sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa waxa uu kulamo la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka Ethiopia ahna gudoomiyaha xisbiga dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia mudane Axmed Side iyo sidoo kale madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar oo kulankaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland لان موسى بيه عبدي او كلامده سيو لقاتي لبدا سي مسؤول وعاي كقوه هادلان علاقات كودح يا سوماليلان اي دولد فدرال كيتوبيا مدعوينها دولد ديغان كسوماليد ايتوبيا كلان كو لقاتي سيدو كلا وحاي كوه هادلان علاقات كردح يا دولد ديغان كي دولد سوماليلان اي دو دولد ديغان كسوماليدو اي للايد هاي حدودو سوماليلان ولو كلان كاسي اي وضي يشير مدعوينها سوماليلان اي وزير كماليات دولد فدرال كي سيدو كلا مدعوينها دولد ديغان كسوماليد aan laga warbixin xamse jam xuseen xamse woo star tv hargeysa